Guddiga dhismaha masaajidkani harawa ee bartanka magaalada Buurama ayaa maanta mar ay warbaahinta Buurama kula hadlayeen waxay ka warbixiyeen heerka uu marayo dhismaha masaajidkani qadiimiga ah ee harawa kaas oo marxalada dhismihiisu marayo marxalada dhismaha fooq labaad haddaba guddigani ayaa baaq waxay u dirayeen bulshada Soomaaliyeed bulshada Soomaaliland iyo sidoo kale bulsho weynta ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen inta ka hadhay bisha barakeysan ee Ramadaan dhammaystirka dhismaha masaajidkani harawa guddiga ayaa waxay ka warbixiyeen qaabka ay hawshani u socoto iyadoona ay halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyeen injineerada gacanta ku haysa dhismaha masaajidka culimaawdiinka waaweyn ee gobolkani awdal oo baaq fardhiina bulshada u diraya iyo guddiga oo iyagu maraaxilka masaajidka u marayo tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxaan dhisaynaa miskiid harawo anigoo ku hadlaya codka shirkadda Carraale Construction Company shirkaddan Carraale Construction Company waxay ballan qaaday dhammaan injineerinka wixii injineerin ayaa ku baxaya miskiidkani harawa bilow ilaa dhammaad inay ku deeqday shirkaddan Carraale Construction Company iyadoo tabaabulsho xooga iyo qalabkeedaba adeegsanaysa ilaahay ha nagu anfaco ummadduna waxaan ka codsanaynaa inay noo soo ducayso wixii ummadda ee masaajidkani ummadda Buurama si habsamiya ayay u bixisaa qaadhaanka imikana waxa laynooga baahan yahay dadka inuunbaa u horseedo kacda in guddiyaba isxilqaantay oo kacday laakiin dadka ay ku kaceen waa ayo niyadiisu waa ayo waa shacabiga Buurama weeye in laga wada qayb galo oo laga qayb qaato masaajidadu khayr bay leeyihin mar qof waliba wuxuu ku calaacalaabaali masaajidka maalintuu dhammaaduun buu yidhaahbaa la yidhi arniyo maalintii waa kan masaajidka dhamoonyo maalintii islaan ahaa hamaan waxba ku darsaday un buu yidhaah oo la yidhaahda waxa la yidhi ninbaa culimmada afu almashaakh waxaan ka maqalay maalinta qiyaamaha ninbaa lasoo saari doonaayo ilaahay xasanaad badan baa siisay yidhi markaas ahlu khayr ba macna hayni halkay wax iga yimaadeen khayr galaba macna hayni waxa la yidhi ayba tuulay aygii dhoobadii qoyadeed baa ku dhacday aygii intay dhaaftay masaajidkii ku dhacday tiiba xasanaadkeedii lagu dhigay baa la yidhi dhiska masaajidka taariikhiga ah aynu ka qayb galno qof kasta oo doonaya inuu masaajidda wax ku darsaday ha ogaado inuu ilaahay la bacmashtaraynayo inuu ilaahay wax maarta amaahsanayo inuu ilaahay agtiisa wax sii dhiganayo man dha alladii yuqridu llaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira marka waxa weyaan maaratay yani labalaabiyo ma koobi karayn halka dollar imkooka sheekhu idiin sheegay dhooqa yaroo ku dhacday masaajid waa run dhooqada yaran tuuran waa in yar bay ka meesha ka awdaba laga yaaba meel yar inay dhag ku tiro lagaba fijin waayo halkiiba ajarka ku hel ninkiis marka waxa weeyaan inaa masaajid wax ku darsataan ha yaraysanina masaajidka harawa ood wada garanaysiin haa xilliga aan soo bilownay iyo si aan u soo bilownay intaba waad ogeydeen kolley masaajidka cid gaarihi iskama ayna xil saarin ummadda islaamka ee dhulka joogta iyo dadka waddanka umbaa ayaa u xil saaraa meel fiican wax way noo maraya fiican wax way noo marayaan kolley bisha Ramadaan waxyaalo badan oo khayraad ayaan rajaynaynaa dadka khayrka jecela waanu bandhigaynaa hadduu hore wax uga geystay iyo hadduu dib ugu wax uga haystayba wax way masaajidka wali hawshiisa way socotaa wuuna u baahan yahay dadka islaamkana wuu u baahan yahay iyakuna way u baahan yihiin khayrkiisa iyo barakadiisa masaajidku dabaqii labaad bay imika noo socdaa haddii ilaahay yidhaahdana dee waxa aan doonaynaa inaanu dabaqa labaad Ramadaanta gudihiisa lalashallaan shubno laba kalena way noo dhiban yihiin kolley ma qaabin wax waan haysanaa waxii handala kolley dee masaajidku wixii ku filan oo waliba qabyo handala waxa loo baahan yahay insha allah dadka muxsiniinta ah meel kasta ay joogaan inay muxuu ahaa ay masaajidkaasi dhismihiisa nagala soo qayb galaan oo ay waxtar u soo geystaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ka xadiiska ku lahaa ninkii masaajid dhisa ilaahay waxa uga dhisaa jannada oo kale beyt buu uga dhisaa dabaqii koowaad ayaa iminka socda oo la subaya laba dabaqna way ka sarraysaa oo waan sugaynaa insha allah waan rajaynaynaa dadka islaamka hadduu dibad joogo iyo hadduu guda joogaba
waxaan ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa oo aan hadda la idhaahdo ku tirtirsiinaynaa inay ka soo qayb galaan oo wixii Ilaahay u qadaro ay ka soo barakaystaan oo ay ka soo bixiyaan biskiitka dhiskiisa ayaan u baahanahay oon doonaynaa oon idiin sheegaynaa Ilaahayna haydin waafajiyo ajir iyo abaal weynna waa ma taqaanaa ka helaysiin dadka Islaamkaas haddaad jabad joogtaan iyo haddaad gudaha joogtaanba waxaan idiin sheegaynaa in miskiidka idiin baahan yahay oo haddaa la yiraahdo waxbixintiisa aad ka qayb gashaan ogeysiin un baa looga jeedaa horaa loo soo bandhigay in badanna intuu socday in ka qiimo badan buu miskiidku marayaa way mahadsan yihiin dadkii wax ka geystay inta kalena waxaan doonaynaa inay ka soo qayb galaan waayo magaalada Buurama haddii miskiidkeeda wanaajiso Ilaahayna iyagana u wanaajin. Si kastaba ha ahaatee, dhismaha masaajidkan qadiimiga ee Harawa ayaa dhismihiisu waxa uu socdaa meel aad u wanaagsan, iyadoona shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada muxsiniinta ah looga codsanayo inay ka qayb qaataan dhammaystirka iyo dhismaha masaajidka Harawa. Waa Nuux Cumar, KDTV-ga caalamiga Star, magaalada Buurama.